بسم الله الرحمن الرحيم كل معاند وضيال كسو دوادة برنامج كا عافيمات كا وحليا دان وكلا اتكادا وطان طلبات كي بهال مر تلفشن كا عالمي غاية سومالي نيوز حرونتي سامقالة دا مقدشو برنامج كا وحايد الله سعوسين يعني غوا صلاة محمد صلاة سومالي برنامج كا وحايد الله قيب غلا يو مرتي غوا اسلامر كانا كو رئيسان دونا دكتور قالد مصطفى او كميدها دقاتير تا سومالية دا كوهول غلا قدها مقالة دا مقدشو barnaamijka waxaan ugu hadli doonaa mowduuc ku saabsan inta uu hawada ku jiro cagaar showga cudurka la yiraahdo ayaanu ku faaqidi doonaa inta uu hawada ku jiro ugu horeynta inta barnaamijka gudaha u galiyo waxa soo dhaweynaya martida barnaamijka dr mustafa ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee somali news iyo barnaamijka caafimaadka walaal waan dhowahay maxamed salaad aad baa u mahadsantihiin adiga iyo hawlwadeenada kale ee telefishinka caalamiga ee somali news adiga iyo kaameramaanada kaleba aad baan muxuu ahaa idin salaamay waana ku dhowahay telefishinka Som News. Waa tahay intaan barnaamijka gudaha u galin mowduuca aan ka hadli rabno oo ah cagaarshow bal inaga sii sharaxaad guud oo ku saabsan cudurkan cagaarshowga. Horta cudurkan cagaarshowga la dhaho afka qalaad waxaa lagu dhahaa ama hab cilmiyaysan marka lagu sheego waxaa la dhahaa hepatitis B oo kale weliba cagaarshow B baan leenahay. Soomaaliga aad bay horta ugu yaryihiin erayada caafimaadka ah ama terminologiga ama mustalaxaadka kala duwanba aad bay ugu yaryihiin in lagu helo muxuu ahaaya wax la dhaho isla cudurkii isla magacina aad ku adeg hadda hase yeeshee xoogaa markaan raadraadina waxaa noo soo baxday in la dhaho cudurkan hurgunka cudurka hurgunka ama beer hurgun in la dhaho cudurkan horta badiyaaba wuxuu ku dhacaa badiyaaba wuxuu ku dhacaa beerka buu ku dhacaa sidiskiisa weliba waxaana sababa waxa la dhaho fayras loo dhaqo HBV hepatitis B virus fayras la dhahaa sababa marka saameynta ugu buuran wuxuu ku leeyahay beerka beerkuna ku dhaca qaybo kala duwan buu leeyahay A buu leeyahay B buu leeyahay C buu leeyahay D buu leeyahay E buu leeyahay qaybo fara badan buu leeyahay laakiin qaybtan aan maanta rabno inaan ka warno oo aan ka hadalno weliba dad fara badan ay inaga codsadeen inaan muxuu ka hadalno waa B qaybta la dhaho hepatitis B. cudurkan maxay tahay calaamadaha lagu aqoonsan karo qofka qaba ama la ildaran xanuunka? Horta cudurkan calaamado dhowr ah baa lagu aqoonsadaa laguna yaqaana calaamado fara badan laakiinse horta waxaa ka muhiimsan waxaa la dhaho in la ogaado horta marka ugu horeysa meesha ku dhaco shaqada ay qabato beerku shaqadu qabto in la ogaado wuxuu qabtaa beerku shaqooyin badan buu qabtaa oo uu ka mid tahay in uu kaydiyo cuntada qayb xaaladda uu ku sugan yahay qofku gaajada intuuna cuntada cunayo iyo inta cuntada uu cunin xaaladda uu ku sugan yahay tamartu isticmaalayo waxaa lagu sii kaydiyaa ilaahay badankeeda leh beerka lagu sii kaydiyaa waxaa hab la dhaho glycogen baa lagu kaydiyaa glucostii jirka soo gashay ama tabartii jirka soo gashay waa lasoo qaadaa intuu jirka isticmaalay maaha inta kale waxaa la sameeyaa ayaroo dhalatay beerka lagu kaadiya hadhowna waa laga soo jusabiya marka habkaas muxuu ahaaye shaqadaa uu qabtaa beerka wuxuu kaloo qabtaa haduu eeba ka dhigo sunta jirka soo gasha oo cuntada waxaa laga yaabaa sunta meelaha ugu tirada badan ee kasoo gasha waa afku weyn waxaa dhacda cunto sumaysan oo kala tusaalaha jirka soo gashay uu safeeya cunto kastoo jirka soo gasha waxay sii martaa beerka sidaa daraaddeed suxuu mariyaa safeen buu mariyaa shaqada kale uu qabto waxaa ka mid ah in uu sameeyo soo daayo byproductska ama wax loo yaqaano dheecaamada xameetida hadhow xameetida lagu sii kaydiya xameetida dheecaamada lagu kaydinayo dabeed wax meesha laga sameeyo wey waa shaqadaasuu qabtaa wuxuu sameeyaa oo kale shaqooyinka uu qabtaa waxaa ka mid a sumaha qaar jirka soo gala in uu muxuu ahaaye wax manfaca leh u bedelo ama jirka laga saaro ama wax manfaca leh u bedelo wuxuu kaloo qabtaa brotiinaadka dhiigga inta badan usoo saara oo meesha laga soo saaro
wuxuu kala qabtaa oo shaqadii shaqooyinka waaweyn oo qabta beer kamida waxa la dhaho inuu soo saaro xanjiruga dhiga meesha xanjiruga dhiga laga soo saaro weeyaan cudurkani calaamadaha yaryarkaaya sida hargabka oo kale ah marka ugu horeysa kasoo muuqda waxaa laga yaabaa inay jiraan xoogaha ilaa 6 bilood oo kale ilaa 4 bilood ay jiraan marka kabacd wuxuu galaa cudurkan mbiga la dhaho hepatitis bga la dhaho ama beer hormoonka wuxuu galaa xaalad asymptomatic ah oo uusan wax cudur calaamad ah oo qofka ka muuqata uu kaga duwan yahay qofka kale caadiga ah ma jiraan waxaa laga yaabaa in uu ku jiro muddo 30 sano 20 sano 10 sano inuu xaaladan ku jiro una qofkiisa ogaan marka in badan oo ka mid a waxaa dhacda qofkii waxaa lagu ogaa si accidental ah baa lagu ogaanaya si accidental ah waxaa laga yaabaa maamadii hooyo ahayd waxaa laga yaabaa hospitaalka la geeyey uurbay yeelatay uurka markay yeelato laga yaaba waxaa la sameeyaa dumarka marka hospitaalka la geeyo waxaa loo diraa dhiigga baa loo diraa dhiigagaasa lagu ogaa ama dhaawac kale qofka gaadhay dhaawaca kale lagu ogaa ama hadduu heba ka dhigo isagoo dhiig lagu shubay adigu xaalad caafimaad oo si accidental ah ku dhacda baa badiyaaba waxa ugu badan in lagu ogaada ay tahay marka ay dhacdo calaamadihii ay dheera xaaladii ay dheeraato oo 30 sano isii jiro waxaa soo baxa calaamado faqagab beerta ku dhacda calaamad kasta oo mataqaanaa shaqooyinkii beerku qabanayay mid kastaba calaamad bay ku samaynaysaa tusaale ahaan jidhku wuxuu soo saari jiray wax la dhaho wuxuu safeyn jiray sumaha iyo waxyaabaha la hadlaa suntii ma safeyn karo waxaa dhici karta maadooyinka qaar inuu bedeli jiray oo saari jiray sida maadada bilurubiinta la dhaho oo kale waxaa lagu arkaa qofka oo kale jondice micnihii jondice waxaa dhaa cagaarkii oo skinkii iyo muxuu aha maqaarkii oo jaallo noqonaya indhihiio jaallo noqonaya iyo meelaha la hadal maaha jaallo noqonaya qofki jaallaha uu qofku noqonayo waxaa keenay waxaa weeye bilurubiin maada la dhaho oo marka la burburiyo r b c da ama dhiigga cas marka la burburiyo dhiigga cas xilli uu leeyahay waqti uu lif muxuu ahaa uu noolaada uu leeyahay 120 beri buu noolaadaa ilaa 3 bilood buu noolaadaa 120 beri dabadeetu waa la burburiyaa isbiliinkaa la geeyaa ama baryarada marka la geeyay waa la burburiyaa haraabaa kasoo hara maada la dhaho bilurubiin bilurubiinti maadadii waa la qaadaa beerkaa la geeyaa beerka markii la geeyay wuxuu sameeyaa beerkii maado kale ku daraa marka dabadeeta waxaa laga saaraa bel product ama waxa meesha loo yaqaano xameetida dhacaanka xameetida lagu daraa marka waxaa saxarada ka dhigaya taallaha hadday ay dhici weydana waxaa dhacaya calaamadii calaamadaas inay soo muuqato dhiiggi kusoo laabato calaamadii qofka lagu arko oo jaallo gabiiso kaadidiisoo jaallo ah kaadida wax yar baa muxuu ahaaye jaallo inay noqoto la rabi kaadida zaa-id jaallo waxbaa la arkaya jidhkiisa wada jaallaa baa la arkaya maadada bilurubiinka waxaa laga dhexelaya jidhki dhiiggi baa laga dhexelaya calaamadaasa lagu arka haddii waxaa lagu arka sidoo kale bilurubiintii maadaama aan lagu soo darayn saxaradii oo waxaa lagu soo daraa mindhicirka yar baa lagu soo daraa halkaas lagu burburiyaa muxuu ahaaye fatiska iyo muxuu ahaaye duurda dartaasa lagu burburiya marka haddii lagu soo dari waaya lacala saxarada waxay noqonaysaa cadaan bay noqonaysaa oo calaamad lagu arki karo uu keenay beerkii shaqadii gabay waxaa dhacda marmarka qaar oo lagu arkaa qofka shaqooyinkii kale ee beerka oo ahayd inuu sameeyo bahalka loo yaqaano xinjirowgi waadaan xinjirowgu sameynaya dhiigu xinjirowgu sameynaya meesha ku baxaya qofka waxaa dhacaya dhaawac yar toroma yar baa gaadhaysa toromada yareed markii gaadho waxaa ku dhacaysaa markiiba dhiig baa meeshii soo taacayo dhiig baa meeshii soo gelaya xinjirowgi ba haddii sarmo oo kale tusaale ahaan ayaroo dhalatay dhiiggii mataqaana joogsama waayo maadada xinjirowga iyo meesha lagu sameynaya waa cilada ka taagan cilada kale lagu arko waxaan sheegnay soo sheegnay inuu sameeyo brotiinaadka dhiigga sida albaminta oo kale maadada albaminta oo kale waxay sameysaa ankoti ama barasharada dhiiggu bahalka leeyahay oo intercellularka extercellularka ama muxuu ahaaye seliska ama unugyada gudaha iyo banaanka biyaha ku jira bay kala celisaa markaas biyahaasi soo dhaafi maayo adigu waa dhaam oo kale dhaamku wuxuu celiyaa biyaha xooggalahay buu celiyaa biyahaas hadday soo baxaan soo jabaan wax fara badan bay geysanayaan waxaa dhacaysa kala celintii wixii kala celinayay baa meesha ka baxay waa albaminta maadada la dhaho waa brotiin brotiinkaasna beerka sameynaya meeshu ka baxay waxaa lagu arkaa qofka casayt wax la dhaho
علاش يو برارس كليير إلا لبعتن لتر صدنا لتر أبيع بالعكس ما يوقفك علاش يبقى إنت هلا كانس حكالو لوارك علاش لفتر كذا لوارك يا أبيع قشرن and لكذا إذا إن لوارك هي دوا وين هي دوا وين أو موضة إن لوارك على موضوع نوع عاص أو إك إمارية بحاله and شقدي شرك أما بيقول هي أو ما تا بالوارك يا مرمر كان نسي أفهمت مالوارك يا على ما هذا إسكت يو ما إسكا رضا بدن كذا لوارك حالوارك يا أدي له بدن كذا اللي هي بيركيو برارة إلا بمن تسمعي على ما تدور أو أنت هسا بين بالوارك يا قف بيركيو حنون يا عبد سالم أفتح بالبيش وسمعي حنون خاص بالوارك يا على ما تدور نوع عاص بالوارك لكن على ما تدور وحيت ما ده قف مرت ت إن بدل صوت الله عيد صد صار الله تصر تونسر بصوت الله عيد صوت الله بس كبعد عذركنا لكن أنت كهر رئيس وح على ما ضاع هو صوب حياة مثلا قف كعادية يوقف ككل أدويه بدن كذا اللي عذرك قواه في كل الدنيا مثلا لك على ما ضاع صار وارك إيه واضح هاي عذر كان هرتا مية هاي سقو ميت لكلاقة ضاء ما بع ميت اللي سقو بيه مية هاي حدو يهي ميد لسوغود بيانا سيديبو كوغود با سيديبو قفكا قفكا قابا قفكا كلاو كوغود بيانا قرطا عدور كان وا عدور هذا الاسكو ينفكشو اسكاوي بكمدي عدور هذا قد با بكمدي وحيا واحا وقود ترى بلان ايكو قد بوحا بلار بلار كونتكت لابا بلار استابتي قفكا بلار كيسا اما دي كيسا بلار عندها دي كيسا وفا دي كيسا واستابتي وو كوغود با وحيا يابا دي كيسكو تابان كرام حاكم لدا أما إن ده عامد يسوي استافته دي كليان ده عامد يسوي استاف حاكم ده وحياه وهو ترى ده بدن حاكم ده جماعة كمان بحكم ده وحياه وهو بدن وبيجو كتب حالا جاي أبا سيجو أو كله إنه سكوت بدن حالا ده هو بقول كي بحال أما الله سكوت كتب سكسوال كمان وحالا جاي قارن كمان لكن سكنه وكو بدن كو كتب بحال وانا هو هاي على شو وكو بدن waasi fudud isku ka qaada waxa uu kala ku fufidi kara ama ku gudbi kara waxa kamida wali yaqaan qof indig lagu shoo meelaha qaar waxa dhacda ama dhic jirtiba uu leeyahay markii lagu yaraayo laababka iyo waxyaabaha la lamaana qof ba dhig laga qaaday dhig qof kale lagu shubay demeyey lama yaqaan dhigkiisa waxa ku jira fayraska ku jira marka waxa dhacaysa qofkii in ayro dhalatay uu qaado baalki waxaa dhacda marmarka qaar oo laga qaada oo in badan la arka nil sharing anaga inoo ma badna macnihi irbada oo la wadaago biriga hore waxa dhacay jirta qofka in irbada marka lagu durayo in loo kululeeyo biyo kulul kaliya marka iyadoo steer lahayn si fiican nadiif u ahayn in qofkii kale hadana lagu duro qofka cudurku qabay qofka kale loo gudbi hadda waxaa dhacda daray users waxa la oo ma daray abuses dadka isticmaalaha muxuu ahaa darawooyinka waxay sameeyaan wasturan kamuu ka soo qaadanaya sineengihii ama irbadii markaasuu kan kale ku duraya kan kale isku duraya kan kale isku duraya waxyaabaha la isku gudbiyo kan baa qaba waxaa laga yaabaa inta meesha fadhiga laga wada qaato waxaa la arkaa oo dadku marmarka qaar si fududaysadaan oo dhaca in lagu kala qaado sheefka waxyaabaha xeerimaadka ama sakiimaha ama aduulaha bidankeeda leeyahay cagafta ama aduulaha bidankeeda leeyahay waxa loo yaqaano darxeeraha magaska waxyaabaha soo waxa kale lagu kala qaadi karaa cadeega shukumaanka waxa lagu kala qaadi karaa oo kale gabadh dalifka waxa uu gudbin kartaa marka waxyaabaha noocaas oo kale oo ay ugu caansan tahay qofkan deecaankiisa qofka kale inuu taabto balu qadirka qofkan qaban maayo qofka kale uu gudbin karaa waa tahay ma ku gudbi karaa qaab cunuga hooyada dhashay markay naaskeeda nuujinayso oo kale isagu qaabkaas uu ku baahi karaa ama ku gudbi karaa horta hooyadu waa waxa ugu dhab cunuga marka la leh waxa ka horreeya naaska marka ugu horreysa cunuga hooyada ugu soo abuurmaa gudaheeda ha ku soo abuurmo waxa la dhahaa uu ku gudbaa laakiinse waxa la dhahaa cunuga uurka hooyada uu gudbi karaa laakiinse xaaladdu ugu badan yahay uu gudbo xaaladdu markuu ku jiro wuxuu ahaa soo boodada oo acute uu yahay xaaladdaas in badan buu gudbaa walkiiba sideesaas kaasi uu gudbaa laakiinse xaaladdan markuu chronic galo
qofkii in badan ma taqaanaye xanuunka la nool yahay oo lix bilood wax ka badan uu hayay baa haduu eeba ka dhigo markaasoo kale xalaal dhahaa uu yar yahay ilaa iyo 10-20 percentage buu ku gudbi karaa inuu u gudbiyo cunuga hooyadii uu gudbiso. Waxaa la rabaa muhimna ah cunugu markuu saa u dhasho hooyadu in la tallaalo cunuga adoo hooyada qabta tusaale ahaan. Tusaale ahaan in hooyada qabta cunugii la tallaalo. Kan naaska iyada laftirkeeda wuu gudbi karaa in badan ka mid. Waa tahay maxaa sababi karaa cudurkan cagaarshowga ah? Horta waxaa sababa ugu buuran sheegana waa fayras. Waa fayras. Fayraskaasoo la dhaho HBV, hepatitis B virus la dhaho, wuxuu gelayaa oo duulaha bidankeeda leeyahay soo gelaya dhiigga. Dhiiggiina ayaro dhalatay wuxuu barayaa beerka. Beerka markuu tago wuxuu tagayaa seliska uu hepatitiska la dhaho, seliska ama unugyada uu leeyahay beerku. markuu beerka unugyadiisa dego halkaasuu ku tarmay jidhkii in badan buu mataqaanaa la tacaalaya antibodiyo isleeyahay ka samayso markaa in badan waa ka mid a waxaa dhacda in uu markuu halkaa dego fayraskii jidhku uu weeraro jidhku markuu weeraro xaaladda weerarinta uu weeraraya jidhku oo uu ka goodoominayo calaamadaha aan soo sheegayay baa laga yaabaa inay dhacaan. Hadhow xaalad buu gelayaa qofkii uu duulaha bidankeeda leeyahay fayraskii la koobayo selesekaare lagu koobayo difaaca jirka ku koobayo markaas wuxuu u gelayaa qofuna xaalad koroniga ama soo si taal ah inuu qofo oo in badan cudurku sii yaallo oo in badan cudurku sii jiro markaa badiyaaba waxyaabaha ugu badan ay keena waa tahay. Waxaa jiro amaba dhaqan ha u lahaadeen oo dadka soomaaliyeed in qofku markii lagu arko cudurkan cagaarshowga ah la gubo gubitaankaasi la gubaya caafimaad ahaan ma wax wanaagsanaa. Maxaase sababay in dad la gubay ay ku bogsoodaan? Horta waa su-aal aad muhiima marka soomaali ahaan loo eego. Soomaalidu aad bay isticmaashaa dhaqankan muxuu ahaa gubitaanka aad bay isticmaashaa. Gubitaanka marka la dhaho waa dhaqan soo jireen traditional ah soo jireen keliya ma isticmaalin soomaalidu ee dhammaan dadka caalamka waa waxyaala isticmaali jiray. Waxau ahaa antibin ama xanuun baabiye buu ahaan jiray. Xanuun baabiye buu ahaan jiray. Waxaa loo isticmaali jiray tusaale ahaan fartan oo kale qofka xanuunayso dee in badan mataqaana ku buskoon waay neerfi baa taga maskaxda ama fariin side baa wuxuu tagaa maskaxda. Fariin sidaha maskaxda tegaya iyo farta inta u dhaxaysa baa la gubeeya. Fariintii maskaxda tegi mayso. Saa daraaddeed meesha xanuunku ka jira laakiinse fariintii maskaxda soo sheegi lahayd dhihi meesha waa ku xanuunaysaa dhihi lahayd ma jiriyo. Markaa badiyaaba taasaa loo isticmaali jiray. Cudurkan in badan waa la arkaa dad yidhi war cudurka baan qabay waa la lay gubay waanan ka biskooy. Laba siyaabood baan ku celinaynaa. Waxaan leenahay horta qofkaas waad buskoon rabtay. qofkaa leh waa bahal keenaya waan ku biskoodi markaasaad biskoon rabtay baan leenahay. Waayo ay sabab tahay qofka waxaa laga yaabaa inuu qabay hepatitis-yada ama cagaarshowyada qaybta kale ama A oo kale E oo kale D oo kale kuwaas oo kale inuu qabay. Kuwaas waxaa weeye waxaa laga qaadaa iyaga cuntooyinka wasakhaysan biyaha wasakhaysan waxaasaa laga qaadaa. qofkii markaasuu waxaa laga yaabaa markuu maalmo soo joogoba inay calaamadihii markiiba kasoo muuqda calaamadaha sheegaynay cagaar jaallaha jirkii noqonayay in dhiig jaallaha noqonaya inay kasoo muuqdaan markiiba. Marka jaallaha kasoo muuqdaan dabadeeto waxaa dhacaysaa isagu muddo yar buu jiraya. qof isla markiiba jirka xataa lama siiyo duwa ahaan qofka jirkaas isla markiiba muxuu ahaa la dagaalama isla markiiba jirka mataqaanaa relief sameeya oo recovery ka sameeya inuu kabiskooda sameeya. Wuxuu sameeyaa markaa kaasoo kale qofka hadduu qabay oo indhihii jaallo noqdeen oo ama laga yaabo hooyay usoo sheegtay ku tiri war beri baad qabi jirtay bahalka isa isaguna aqoon qaybtu uu yahay oo hadhowna la gubay oo hadhowna mataqaanaa ka caafimaaday dee waxaa laga yaabaa inuu dhaho berigaas beri lagu dhacay bahalkaas uu ma kala garanayo badiyaaba dadku aad ma kala yaqaanaa B miya A miya C miya. Soomaalidu horena dee baaritaan bama haysan wuxuu ahaa hurgun buu ahaa ama cagaarshow buu ahaa. Markaa badiyaaba waxaasaa keena. Waxaa kaloo keeni kara marmarka qaar jirka laftirkiisu biigiibaaba ku dhacayo inuu ka adkaado
وحاك لو مهم أهقف إنه سمايو حلو يدها وحيابها كوكين كرا أما سيك إن كرا بحالك أما بيرك ليش كوكين كرا نوسك يعني إنه يبغى بكوكين كرا فكوني بقول إنه كده حدا أما تفكر وحاي كان وحلو ده هاد ويا بكرده إني ليش كوكين بيرك مركار إنه يقدر يفكر لو ده هو على يعني أهقف كاسو كرا وحاك لو مهم أهقف بيه بدن حلاقي يا بابا بي أو كلية ما هي حلاقي يا بابا إيه يبي سي جي ليفتر كودين يهدو إيه يسكو بدلان بحالك بي إني يسكو بدلان مركا إنه ينكل ليفتر كودين نقف كلا سكيل عليه ومهم سي جو أو كلا بي إني يسكو بدلان صورة كلا سي جو أو كلا هذا هو محوها هي وحياة بها اللي دوي وكم دي هاي إن مركا على ما ده إلا للتعال قفك للتعال ومهم عصيت اسمها هي إلا قصار بلوربين تاسيب بلوربين تين قفقة معها على يرعي ندولة بين علامة هذا الشرع قفقة إن لا تعالى إن بدنا كمل وامهم وحنا نقلت لنا يا برشاد أنت برجع بنتي جب جبزي جنانتك إن أي دو أبا كارديو لا تعالى نحط بريفشن بهالك سوليه بريفشن كيس إن أي محاها سمايا عنو قال خلاص خذوا خلاص تكلم على عدوك كذا عارف إنه وخطر أو أدوية بدن كده وعاموس لا وعاموس خاص كده كدلة عاموس خاص أيوة كدلة هذا مركز وحوصة ما هي عذر كي سأكثر أنت إن لو قاعد ما هلم وقاعد وحوش شيء يوم تصور مالي ملك استوتشو كان هنا إسبارام قف كستنا إسبار كي إسكوا عينا استطلع له كي إسكه هلانا سلت عاله ملش سلت عاله وطهاي مدام موضوعين تو كبطنان فاقد لي محي نقوني ساعة جوابتي وقدم بيسي آد ومدى اللبوك تا عذر كاني آد كوردي هكرتو آد لاد هاي كاقدي كتونا دا هورتا مهم وحا هورتا وعن كلتا لني على الوقاية خير من العلاج وهو هاي ومهم و انت آد بريفشن سمين كرتو اما محوة كهورتاك سمين كرتو انت كهور تكسى من كرتو دويني نعطيك شوكو ما خير بطن انت اتسوي لهيد عذرونك ودعو وحاك هاي خير بطن انا عذرك كهور تكتو انا نحو هاي كد ذال نبو شدع وعي قلين انا اد بي مهمتا هاي او قروح بطن ده اد بي او قروح بطن ده وحيا بها قلتها لان ايو حاكا مدى تدكا دانيارتو ولي بي بضيا با دانيارتو وددكا امي قل يعني عذرك ودعو وحان أشيء جيّا أو كله عذر كانوا حياة بدن ودك قارئ مودان دليل تنا مودان إن روك لقادو أن روك لقادين وبدن بشر وكم توقف إن السلام توقف سلام تلو ما كلا قادو وسلام كبو يوم قف وقبو أو كله سودو يوقف كقاد كقادم يس سلام كقادم يس كقادم يس وحان عدوم كتو كقادم يس كقادم يس ودك أسوأ حياة ترى بدن مودان إن لقى قادو waxaan soo sheegnay adweeyo bakaadiga in aanan salaam laga qaadin in aan laga qaadin bulshada oo ay qufaca iyo adweeyo badan kale qof kugu qufaa isniisin aan wax loo yaqaan hindisada waxaan soo sheegnay in cuntada la share gareeyo oo cuntada iyo cabitaanka in aan ka qaadin waxaan kale sheegnay adweeyo badan kale in laga qaadin qofka hadii ay soo dhiibo wadaagtan hayaabahaas oo kale waxaa mararka qaar dadku suudiyaan su'aalo badan in laga yimaado aanan badan kana cadan laga qaada kana cadan naftiisa oo qofka di kana kan inta qof kale uu noo gudbin karta ayada laga ma qaado aad buu yiri waxyaabaha soo kale aad buu yiri laga qaado marka waxa soo dhan laakiin soo waxyaabaha soo sheegay yar yar ayaa kale cadayga in la samayn qasta waxa soo kale aad diig beeray kana waxa buu yiri kana fayras kan si fiican u dhax galo meesha kumaanka kale waxa soo kale in laga fogaado kuwasna ay ogaadaan dadku laga qaadin dadka qof dadka qabana waxa muhiim ah haddii Ilaahay bidankeed leeyahay in si fiican loola dhaqmo iyaguna ay dadka si fiican loola dhaqmaan waxa jirta qof kasta qof ma jiro ilaa qofkaas hadii uu cudur ku dhaco Allah subhanahu wa ta'ala damdaaf iyo uga dhiga duwaye baka dhigo uriga cudurada waaweyn ee hadda lagu soo kordhisay madana kale Ilaahay wuxuu kaaga dhigay damdaaf sanay raas ku heshaa suuragala sidaad garanaysa gabadhii reer Madiina ahayd ee Rasuulullaa sallallahu calayhi wasallam u timi ku tiri nigaa la waxaanu sanah
هاي قبسي على الأذر كقبل كم سوير هدي عن حتى إلى هاي بري حسين قال إنه ولد القبس سخي الرسول صلى الله عليه وسلم هدي لعل عن حتى إلى خبري وكاقع وأن كو أوده وحن كل كو أوده إن تسعس كسر توادي له بدن كذا تصنع كوش ده سيدا كسر توكتو تصنع كوليسة مركز يكون الرسول الله تصنع وحكم الرسول الله سيستم متشري أذر خلاص سكر هيو وأنا كسر ريا دولة بدن كذا لين تكلمه وحنا إيسا ما يسامر كلي إلى هاي إبري مركز هو هاي دعاء عورده في دنت إلى هاي إبري وعورده إذا ما تقعنا يوسف في دي إلى هنا وبري وش جا ليش جا هو تذكر هذا السوري مثلا كذا إلى مدينة كده عشرتي وأدو أبا كده هل كاس ما تقعنا كده عشرتي تلاينا كوش أذر قفكم الدعاء إلا إله سبحانه وتعالى بديلك سكسينا يا عدتك سفرتو إنا عدتك حاسدو عدتك أتسيق أتسيسو عدتك فافسو خيركم أخ كرسو إله سبحانه وتعالى نتنك ناش إيه واتحا إيه قبقب دي إيو قنارتك برامشكا عافماتكا يانو إسلا سوغرني دوغال gudahan barnaamijki caafimaadka waynaga inta oo si toos ah idin kaga imanayay shaashada telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho barnaamijka waxaan ugu hadlaynay saameynta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka loo yaqaan cagaarshowga ayaanu ku faaqidayna waxaan ay gala qayb galay oo aan kaga mahadcelinaya Dr. Khalid Mustafa waqtigiisa qaliga oo inoo soo hornaa aad baan ugu mahadcelinaya sidoo kale barnaamijka inta uu soconayo dhanka kamerada waxaa ka saacidayay Cabdirasaax Saanka farsamaduna waa Injineer Zaki Ibrahim Cali Zahnuri tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga inta aynu ku kulmi doono aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idin kaga tagaynaa sida iyo nabadiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.